بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الدمر، قال الدمري، قال الدمري ما هاجا أدي أدب الإسلام سودو سودو. قال الدمر هل جماسرة حالة كورن معايسة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آدي آد آدي آد سول يا سناغ يا سوماليو إذا الحاجة بعد كسرتها سودو هذا سودو هذا سيشار قريب برنامج إن شاء الله. ملا سين سيجا جيني إن شاء الله بسم الله الكريم. هل كي ما رتسي أي سي تورا سي قوي سي غيبية الله يدن بركة يا سي غيبية وجيه مال والبجوري والبيجيد والبا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا دمانتين قعب فرنكو سودو هذا قلب فرنكو سودو هذا رنبان كوشيغ ياي رياضة دالكو وفرماتشو بريهان وحوي محاكو العيين حوغا سلو تاغينا هنبالي لفتا قرين دور شدي وردقاغضي dismaha ciidamada qalabka sida iyo awoodooda aan la dhayalsan karin inahaasaynu u istul taageynaa insha Allah bismillaahir kariim. Marka sii shar garay oo sii gudbiyo oo gaarsiiya meeshaad gaarsiin kartaanba. Wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo darwish boos soo dhawaada. Haddii aynu istul taagno qodobka ugu horeeya ee waxa weeye maxaa ku dhahay runbaan kuu sheegayaa rajada dalku waa farmaajo. waxa weeye walaalayaal waa sida aad ogtihiin maanta marxaladda ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba duruufaha ay la nool yihiin iyo waxa weeye maxaa kula baahida ay u qabaan dowladnimo dowlad wanaagsan qof kastoo waxgaradii wuu ogyahay waxa weeye doqona loo sheegi maayo xaqiiqatan sidaa darteed ayaa waxa weeye maxaa kula hadaa rajada dadku rajada dalka waxa weeye rajada diintu waxa ay tahay dowladnimo dowladnimadiina waxa ay ka muuqataa waxa weeye maxaa ku leedahay nabad iyo nolol iyo hoggaamiyahooda maxamed cabdullaahi farmaajo marka gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta miyi iyo magaalo dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxa ay waxa weeye maxaa ku leedahay sugayaan waxa ay qaluubtooda ay waxa weeye maxaa ku leedahay ku nafisaan waxa weeye maxaa ku leedahay horumarka iyo maxaa ku leedahay baqaadka geediga dowladnimada ee nabad iyo nolol waxay ilaahay ka baryayaan in ilaahay u soo celiyo madaxdooda qaranka waxa weeye ilaahay dib ugu soo celiyo ayay waxa weeye alla ka tuugayaan waxa weeye waayo waxay og yihiin xabaal qarkeed bay saarayaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba baktiga ayaa u xalaala xaaladda dhiciskay ku jiraan waxa weeye marka waxay rajadoodu waxay aad iyo aad ay magaranaysaa uga dhursigayaan waxay aad iyo aad iyo aad ay waxa weeye maxaa ku leedahay qalbiga ugu hayaan waxay aad iyo aad u dhibsanayaan waxa weeye maxaa ku leedahay waxay horta qalbiga ku hayaan dowladda nabad iyo nolol
وحوية إيوه وحوية قبل والبا يدق مكستا يتشوغان إني سو قاعدو دولة داسي عيي وحوية رجين يان دريم كود واتاس وي بلا دوفر صدا وانا وحوية الدريقة كليا اي اي كون نولان كران اي كون بدبادي كران سيدا اي وار كان شعبك الصوماليين قودة هان تود رقية دمر دل يرى يوايل عيدي يعرولي سيدا اي قبان وحوية وحي كون بدبادي كران سيستم دولية وكدوان وحي اي صدن كسان كسو ترين وحينا كار كان وحوية محاكولة ضاي محاكولة ضاي وحينا كار كان نبضي نولول يهوغامي فرماتشو سيدا درتد باي إلهي سعبادة وتاقنا يان وحيليين إله نوسو علي إله فرماتشو نوسو علي إله فرماتشو نو دا إله نو حفتي إله نو دو وحي كلو هبارا يان وقلبك عفكا يعلوش باي كهبارا يان كوا كسو هرچي دا إيه كهور تاقن إني دولة نمضو دقاغضو إني وحوي دوتك سوماليات قادو إني وحوي محاكو لهذا أي مقرنسة محاكو لهذا أي دب كفي دولك الصوماليات كوة كورتاقن أي حباريان وحوي محاكو لهذا قيبك أي كو حباريان وحوي رنتي إنكاركا قلبسان أي سيدا درتد وحنو لان هاي رجادة دولك وفرماتشو رجادة دولك وفرماتشو وحوي راحة دولك وفرماتشو وحن لان مركا هنبالي ومن لان يقولي قبنمو الله سبحانه وتعالى هاقبلو دعاء شعبك الله هاقبلو إلهي سبحانه وتعالى هاقبلو ضدك اسم ساكين تا صدن كسنا السلام عليكم فرحي لول أبا كو سلامي دما انتي مواد السلام يا سودو واد سين شرقرية دما ضدك الصوماليات وحوي صدن كسنا الله نولا وحوي دروفها آد كأيابك بضان له وحوي محاكولة آد يا آد كأوحانون بضان له دعا يبوبك يمحاكولة يحد قدب يدا أن حدك لهين gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waayelka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed aan kala soo calahayn ee ilaa iyo qarax ilaa iyo kufsi inta ka dhaxaysa ilaa iyo barakicin inta u dhaxaysa waxa weeye ay maxaa ku jiraa ku jiraan 30 sano ayaa waxa weeye waxay rabaan hal mar inay ka baxaan ilaahow waxa weeye gacmada ilaahow makhraj nasi ilaahow meel aanu dhibtan uga baxno nasi ayay leeyeen meesha kale ay uga bixi karaana waxay u arkaan inay tahay nabad iyo nolol يا دولة محمد عبد الله فرماتشو قاميان حقيقة المركة بقولكي وبقول ماها بينك شيغي مينو رجادة دالكو وفرماتشو ربان كو شيغي ياي رجادة دالكو وفرماتشو إن شاء الله بإذن الله الكريم سيدا أيي قبان شعبكو دمانتو دميلكستو تشوغان نبا إلهي نوحان كبرينا إنو الله سبحانه وتعالى وشعبك الربيتان كو دو أقبلو دعاء دو أقبلو إلهي سبحانه وتعالى دولة أي دونا يان وحوي محاكو لاضي أضق وحوي محاكولا شرفتو دي كرامدو دي محاكولا دي عسيقو دي سوء علين كرتا إلهي سبحانه وتعالى إنو ودايو وسوء علي مرار بضن مركن كليا ماها لكن مرار بضن إنو وسوء علي مرار بضن إنو وسوء علي من إلهي كبرينا وعنكلو عينو برارو چنين وشعبك عينو ويارينا شعبكو وحوي دعاك اللي اللوغة مبانا شعبكو حلوغة باهي دعو يددال با لوغة باهي وحلوغة باهي إنو دعية واسح وحكلو لوغة باهي إنو يددال لي مادان inay daalimiinta daaqoodiyada ah ee dulmiga ku naaxay inay iska qabtaan inay soo maxay xilli doorasho lagu jiraa hadda xilliga dal qodobka dhamaan kaga hadli doona insha Allah bismillaah kariim inay bulshooyinku doorkooda qaataan oo dad wanaagsan sida farmaajo oo kale dad waxa weeye matali kara oo waxa weeye maxaa kale gobolada ay joogan iyo degmooyinka ay joogan wakiil uga noqon kara waxa weeye dawlad wanaagsan oo soo gaarsiin karta baahidooda oo aan caloshooda u shaqeystayaal ahayn waa shishay kalkaal ahayn waa qarandumis ahayn oo laalush qaatayaal ahayn inay soo doortaan waa in soo doortaan maadaama xilli doorasho lagu jiro ayaa waxa weeye maxaa kula iyagana laga doonaya ducadana inay ku soo daraan baa laga doonaya aad iyo aad waxaan aad iyo aad u taageerayna oo ugu hambalyeynayna lafta gareen waxa weeye maxaa kula day mudane maxaa kula cabdi casiis waxa weeye maxaa kula day cabdi casiis xasan lafta gareen baa lumalani caas xasan inuu ahaabaan filaya lafta gareen oo maanta maxaa kula ku dhawaaqay golii magaraas aqalka sare xubnihi u horeeyay oo runtii waxa weeye maxaa kula cadeeyay mowqifkiisa waxa weeye maxaa kula day kana reebay dadkii waxa weeye cadawga ku ahaa waxa weeye qaranimada ummada Soomaaliyeed ee u shaqeyn jiray shisheeyaha u shaqeyn jiray waxaan leenahay hambal iyo waan leenahay horayn u soconayna hayaankii waxa weeye hayaan hayaan dheer baan horayn u soconayna baan leenahay waxaan aad iyo aad waxa weeye aynu magaraysa ugu faraxsan halkaas aanu uga sii dhawaano insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada xalaasha gobolka Banaadir
iyo maxaa ku raadaa labada gobol ee kale galmudug iyo maxaa ku raa Hirshabeelle waxay u baahanahay ee xaraasha ee ay waxa weey maxaa ku raa isbedelkii nabad iyo nolol waxa weey maxaa ku raaday ee ku dhashay waxaan rabnaa inay maxaa ku raaday si adkeeyaan guulaha isdaba jooga ee ay nabad iyo nolol gaareyso iyo higsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed inay si adkeeyaan oo ay ka dhabeeyaan oo xubnihii mateli lahaa ee waxa weey maxaa ku raaday horumarka ummada si aan ba qaadi lahaa ee halkii ay waxa weeye baarlamaanka hore ay gaarsiiyeen meel ka si fiican geyn lahaa madaxweynaha maanta waxa weeye ummadda Soomaalida ay wada ooman tahayna mar kale waxa weeye dubaha ugu dhufan lahaa inay soo xulaan ayaynu waxa weeye iyagana ku baraarujinaynaa iyagana taas ayaynu ku baraarujinaynaa insha allah bismillaahi kariim waana ka sugaynaa waana ku kalsoonahay waana ku ka sugaynaa waynuna ku kalsoonahay waa labada maamul gobole waxa weeye maxaa ku leedahay waa saddex waxaada maamul goboleed waa cabdicasiis lafta gareen waynu aragno waa axmed cabdikaariyo qoorqoor waa cali guud laawe waxa weeye waa cumar finish waa halyeeyada qarniga weeye waa halgeeyada waa ragga lugaha iyo gacmahaba u ah dowladda nabad iyo nolol waxaan leeyahay jasaakum ullaahu khayr allah idin barakeeyo allah idin xiftiyo ducada waxa weeye maxaa kula waa la leedihiin madaxda qaranka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ducada waad la leedihiin waayo idinkaa garbaha u ah idinkaa garba u ah waxaan ka doonaynaa inaad garbihii sii ahaataan waxaan doonaynaa inaad dad wanaagsan soo xushaan waxaan doonaynaa inaynu goolku waxa weeye maxaa ku raada markii hore afartii sane ee hore nasiibka ina siiyey inaan maxamed cabdulaahi farmaajo ilaahay subxaana wa tacaala iyo ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo dooray laakiin hadda waxaan rabaa inaynu inagu doorano waayo waynu dhadhaminay macaankii dowladnimada urkii dowladnimada saxansaxadii dowladnimada ayaa inoo maarata maxaa ku dhaa ayna ina haysa waxaynu u baahan nahay inaynu rayskii dowladnimada raaxadii dowladnimada barwaaqadii dowladnimada inaynu gaadhno wax yar baana inooga haray niman baa inoo magaranaysa maxaa ku dhaaday inoo qoonsaday laakiin waynu gaadhi lahayn afarta sano ayaynu ku gaadhi lahayn laakiin nimanka qowlaysatada ah ee ay kasii dambeeyaan axmed madoobe iyo deni nimanka ayaa inoo qoonsaday oo halka aynu maanta joogno meel boqolkiiba boqol ka fiican baynu sii joogi lahayn waxaan rabnaa markaa inaynu isha ku hayno inaynu isha ku hayno oo aynu halkanka halkaa kasii wadno waxaan maanta arkayseen walaalayaal oo tusaalayaasha aadka u cajiibka ah oo aynu maxaa ku dhahday rajada dalku dadku iyo dalkaba ay waxa weeye maxaa ku dhahay ay u leeyihiin waa maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa markhaanti ka ah waxa weeye waxa ka socda dalka maanta ugu dambeysay saraakiishii maxaa ku dhahday iyo saraakiil ku-xigeenkii loo soo xiray waxa weeye maxaa ku dhahday sorry wasaq dhexay tahay aad baan uxumalay marka hoos baan dhigayaa hadalka qaylaa dhacday waa deriska weeye deriskaa dhibsaday marka walaalayaal waxa weeye maxaa ku dhahday waxa weeye waad arkayseen ciidamadii qaranka ee qiimahooda quruxdooda waad arkayseen waxaad kaloo arkayseen waxa weeye maxaan ku idhaahdaayey ciidamadii qalabka siday meel walba inay ku baacsanayaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ee waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed dhibay ee magaranaysa maxaa ku dhahdaayey leyna magaranaysa diinteena iyo dadkeennaba dagaalka ku hayay sida ay u baacsanayaan caasimadii sida ay amnigeedu yahay sida ay waxa weeye maxaan ku dhahdaayey magaranaysa mudug iyo galguduud waxa weeye maxaa ku dhahay maamul goboleedka magaranaysa waxa weeye maxaa ku dhahday galmudug waad arkaysaan waxaad kaloo arkaysaan waxa weeye maamul goboleedka waxa weeye maxaa ku dhahday Hirshabeelle waad ogtihiin waxaad kaloo ogtihiin koonfur galbeed lafteeda maanta waxaa amnigeena sugaya waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waa wiilashii Soomaaliyeed ayaa meel walba ku baacsanaya cadowgii ummadda Soomaaliyeed waad arkayseen quruxda iyo qaayaha maanta ka muuqatay saraakiisheenii iyo magaranaysa iyo saraakiil ku-xigeenadii oo ay u soo xidhay kulliyaddu ay u soo xidhantay waxa weeye halkaas aynu uga soo jeeday qarannimadu quruxdu waad aragteen quruxdu qarannimadu quruxda ay leedahay waad waynu aragnay waxa weeye waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa halku dhigiisi wuxuu ahaa waxaynu arkaynaa waxa weeye hore u soo aragnay foolxumada waxa weeye maxaa ku dhahay qabyaaladdu ay leedahay waayo caasimadeennii iyo ummadeennii siday u gashay baynu ogeyn waxaynu kaloo aragnaa waxa weeye maxaa ku dhahday quruxda magaranaysa qarannimada baynu aragnaa waxaynu arkaynaa ciidankeena dhismaya waxaynu arkaynaa maxaa ku dhahday dhismayaashii magaranaysa maxaa ku dhahday dhismaya waxaanu arkaynaa sharaf bilicdii caasimada oo soo noqotay waxaanu arkaynaa wadooyinkii oo dhismaya waxaanu arkaynaa barwaaqa sooran waxaanu arkaynaa haybaddii iyo karaamadii oo soo noqotay waxaasoo dhan baynu arkaynaa
مركب وحن لنا يقول يا قبل نما أدب الدين سلام يا وقتها وقت الدنبعة إن شاء الله وينو برنامج شيء الدنبعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.